arkaysiin waxay ahayd xagga shalayto la soo duubay ahayd oo xaggan waxa weeyaan xaggii dhanneed ee xashiishada dalka jawuuti ku soo degaysay weeyaan aan sida uu ogsoon tiimba shalay videoga markaas soo dhigayay waxa xagga ku aruursanaa toonayo dhalinyara oo ka ganacsinayay aan maanduuriyaha xashiishada aan hadda sida uu ogsoon tiimba amba sida uu arkaysiinba meeshii waa cidla wax badan baan iska bedelay ayaantan videoga soo dhigay ay habeenimadeediiba booliisku u ismobiliseeyey teraanka lagu soo wala dhaadhacay meesha laboratoarka agtiisana waa la joogsaday dad badan baa la qabtay ilaa hadda baashada booliiska saaka waxaan ka arkayay booliisku intay soo qabteen ilaa hadda dadkii ka dambeeyey oo xashiishada dalka jabuuti soo gelinay iyagoo sita hub iyagoo sita xashiishadii iyo hubkiiba maanta xaggan waxa uga mahadcelinayaa directeerka booliiska koronel cabdulaahi cabdi oo shaqadiisa sida ugu dhaqsiyaha badan la teeraanka askartii ugu soo dhadhiciyey mudane madaxweyne waddanku isbeddel wuxuu gaadhaa marka dhalinyarta reer jabuuti wax sheegaan oo waxaa wax laga qabto koronel cabdulaahi cabdi shalaytoole markaan odhanay hoogga waa hooggii xashiishadu ku soo degaysay cid wax ka qabanaysana ma jirto markaan odhanay ninkii ugu horreeya oo teeraanka ku soo dhaadhacay mudane madaxweyne wuxuu ahaa boliis nationaalku ahaa mudane madaxweyne ilaa maanta aan ila hadlayo oo ka soo wareegtay muddo shan cisho ilaa afar cisho ah booliisku teeraankii buu joogaa welina waxaa la aruurinayaa ilaa maanta wixii ka dambeeyey sida ula socotiinba baashada facebookana waxay soo dhigeen inta lasoo qabtay raggii ka ganacsanaya xashiishadda 7 qof baa lasoo qabtay oo lagu soo qabtay xashiishad iyo hub iyo koohaya waxaan ugu maanta waan u mahadcelinaynaa haddaan nahay dhalinyartii reer jabuuti koroneelka booliiska cabdulaahi cabdi shaqada wanaagsan u qabtay monsieur le coronel a tout le respect que je vous porte waxaan ku leenahay shaqadaadii maanta waa ka soo baxday mudane madaxweyne waa adiga arkay shaqadii maanta uu ka soo baxay koroneel cabdulaahi cabdi shaqadiisii uu ka soo baxay meeshaana sida u agsoon tihiin cid qof bil-aadan oo jooga ma jiro waa cidla xaggii iminkana xashiishadda laguma iibiyo waxay ahayd meeshu waa meel suuqay ahayd waa meesha suuqa laga sii galay ahayd iminkana meesha xashiishad laguma dhex iibiyo waxba laguma iibiyo waa nadiif qof keliyaatoo tuugana iminka ma joogo tuug booliisku har iyo habeen subax galab habeen wuu dhex joogaa meesha rag siviila la dhex dhigay meesha oo dhex jooga oo ninkii fardhaqaajaba lasoo qabanayo la xidhaya waan u wal mahadcelinayaa boliis nationaalka waxaan kaloo u mahadcelinayaa shicibka reer jabuuti gaar ahaan intay taageersan ee videogeyga si aad iyo aad u baartaajaysay dhammaan waan wala salaamaya.